ciidamada إيه sirdoonka ee Soomaaliland ayaa habeenimadii xalay ahayd gacanta ku dhigay Cawil Daarood Yuusuf oo kamid ahaa dhalinyarada liiska cas ugu jirta Soomaaliland ee tacadiyada ka geystay magaalada Laascaan oo ay xarunta gobolka Sool 25kii bishii 8aadna sawirada jeesjeeska ku soo gelayay maxabiista ciidanka Soomaaliland haddaba sidee ayay gacanta ugu dhigeen ninkan sirdoonka Soomaaliland دين عكالي محاباتيي سفركي مدحوينيهي هوري صوماليا محمد عبداللهي فرماتشو وكسو وچهنا مقالة الله سعانود والبحين تينن ايه نكو فلقيني ناقض بداسي إذا مدى السردون كاي صومالي لانو قولو يستبتشوغ حقيقين ايه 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 هبين نمدي حاليها وحاي قعان تكردقين midka mid ah ragii ku jeesteysay ciidamada militeriga 25kii bishii 8aad ee gabootfalada ka geystay magaalada Laascaanood ninkan oo lagu magacaabo Cawil Daarood Muuse ayaa ciidamada sirdoonka ee Soomaaliland waxa ay sheegeen inay ku guuleysteen hawlgalkiisa iyagoo ku daba jiray maalmihii ugu dambeeyay waxana uu ku dhumaaleysanayay magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliland kuwaasi oo aan la garanayn sababta uu yimid hase yeeshee la wareediyada qaar ayaa sheegaya inuu isaga laftiisu ahaa sirdoon leexsan oo uu inta Laascaanood ay u soo diratay xuureen mahadooyinka dhalinyarada reer Laascaanood hor yaala ee dhinaca Soomaaliland kaga soo horeeya ayaa ah maadaama ay u adeegsanayeen dirirtii dhexmareysay ciidanka militeriga kamarad oo la wada garanayo wajiyadooda in lagu qaado dambiyadii iyo gabootfaladii ay ka fuliyeen magaalada Laascaanood xilligii iska horimaadku socday talaabada Cawil lagu soo qabtay ayaa muujinaysa shaqada ciidanka sirdoonka ee Soomaaliland oo bartooda eges ama Twitter-ka ku soo qoray inay soo qabteen eedaysanaha kan oo ay maalmihii ugu dambeeyay ku daba jireen sidoo kale la soo hortaagi doono sharciga tani ayaa muujinaysa in ragii bartilmaameedka ahaa ee huwanta qori horaadka uu ahaa aanay si fudud u soo geli karin gudaha Soomaaliland waxayna mid ka noqonaysaa mahadooyinka ay reebtay dirirtii magaalada Laascaanood ku dhixmareysay muddada sanadka ah huwanta iyo ciidamada Soomaaliland dhinaca kalena madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo qayb ka ahaa dirirtii saddex geesoodka ahayd ee Soomaaliland iyo dhinacyada badan ku dhixmareysay gobolka Sool oo magaalada Garoowe soo gaaray ayaa waxa uu damacsanaa inuu yimaado magaalada Laascaanood hase yeeshee waxa uu la kulmay dhacdooyin lama filaan ah iyo inay goobtani tahay mid nabadgelyada ka caagan oo aan la isku halayn karin Farmaajo oo dhacdooyinka fajaca geliyay kadib bartiisa Facebook-ga soo dhigay muuqaal kooban oo uu ku cudur daaranayo ayaa waxa uu sheegay in waqtigani ay tahay mid aan munaasib ku ahayn hase yeeshee mar kale uu iman doono caqabadaha ishortaagay ee ugu soo dhiiran waayay magaalada Laascaanood imaatinkeeda ayaa waxa koow ka ah sirdoonka Soomaaliland oo halkaasi awood ku yeeshay muddooyinkii ugu dambeysayna ka qaadayay tallaabooyin lama filaan iyo nabadgelyadiisa oo uu baqay maadaama uu ogyahay inay halkani tahay meel aan la isku halayn karin qorshahan guuleystay ayaa waxa qayb ka ahaa taliye Mahad Cambaashe oo suurta geliyay dhacdadaasi iyo dhacdooyin kaleba waxana ay Soomaaliland haatan wadaa qorshe cusub oo soo afjaraya huwanta labadan degmo gacanta ku haysa waana sababta uu xuuraanka Soomaaliland u miramireysanayo dhalinyaradii liiska cas ku jirtay oo ay u soo gelayaan magaalooyinka waaweyn weliba waxa ay waayeen xogihii ay ka heli jireen xarumaha dowladda Soomaaliland eedaysanaha ugu dambeeya ee gacanta lagu soo dhigay iyo kuwa kale oo badan ah waxa la soo hortaagi doonaa cadaaladda wixii wararka ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo aadan Mandeeq Super Steel ayaa ku keentay dharkii caruurta iyo ragga oo jumlada iyada oo qiimo dhimis ballaaran ku sameysay munaasabada ciidda ee fowdo ay nagu soo haysa awgeed waxayna ku taalaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland agagaarka basaska Cabay halka ay qaybta kalena ku leedahay magaalada ganacsiyeedka Togwajale wixii faahfaahin ee dheeraadana kala xidhiidh lambarada shaashadda kaaga muuqda.